مدحوين كو حيجين كدالك كينيا اهنا مشرح مدحوين دور شوين كلوغو وضا بيش سديدات سند كان اني كدعان دالك كينيا او تغي اسمامبول كوجير اسلامر كانا سفر كيسا اي كوه لنا يين حبنا كترسان سياسيين تكسو جيدا قبل كوقوي بريكينيا ايا waxa uu ka hadlay markii uu horeeyay in siyaasadda ay ahayd 5 sano ay ino kasoo gudubnay qalqalkii ka jiray gobolka Waqooyi Bari Kenya gaar ahaan in macallimiinta deegaanka aan u dhalan ee iskuulaadka wax ka dhigay ee halkaas ay isaga cararaan wuxuuna sheegay in wax la shabaab la yiraahdo oo ku sugan ismaamulka Wajeer iyo guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya aysan jirin balse ay siyaasad gaar ah dad gaar ah kala hayeen ya ku train waalimu ambao wanatoka Wajia ili waweze kuja kurudi nyumbani na kusomesha watoto wenu bila ya kukimbia. Waxaan tababari doonaa macallimiin deegaanka Wajeer u dhashay si ay wax u baraan caruurteena wali guryaha waxbarasho la'aan u joogta. Si aad uga maarantaan macallimiinta mar walba ka carara halkan haddii hal xabo lagu soo rido. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo halkan ma joogan Al-Shabaab. Balse macallimiinti ayaa halkan isaga tagay. Hapa Hadado hakuna Al-Shabaab lakini hakuna wanafualimu. Barayaashi orday bal sabab ceen ka ah ayay shaqooyinkooda uga tageen. Soomaa siyaasad cad oo loo jeedo. Waxaan ka fakareynaa inaan macadiyo tababarada macallimiinta halkan idinkaga sameyno si wiilashiina iyo gabdhihiina ay wax idin baraan. So wale walimu wamekimbia hapa wamekimbia kwa sababu gani? Sini maneno tu ya siyasa ya pesa nane? Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xilibaan Aadan Barre Ducaale oo ka soo jeeda ismaamulka Garissa isla markaana horey u soo noqday gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya iyo xilibaan Qaloosh oo ka soo jeeda ismaamulka Wajeer waxaana ay hoosta ka xariiqeen in dhibaatooyinkii Soomaalidu ay wajaheen sida ay hadalka u dhigeen 5 sano aynu ka soo gudubnay ay uga ciil baxaan doorashooyinka Kenya ka dhici doona bisha 8-aad oo ay codadkooda ku taageeraan shakhsi wax u qabanaya Soomaalida oo hoggaanka Kenya ay ku aaminaan. Hii shule hakuna walimu, si mnajua hivyo? Hapa kuna Al-Shabaab, hapa iko sabti na lxisaab in hoos loo dhigi soo maogdiin oo tirakoobka heeste xisaabteena la qaatay soo maogdiin in macallimiinta nagla watay soo maogdiin in abaarta marka ay dhacday aan noola imaadin soo maogdiin oo waxba nala qabanay dowladda iida ahayd in nin agteeda joog annaga agteeda waxba nooma yala. Annaga waana la gumaaday Soomaadana ay waana 5 sano waana la gumaaday wadooyin baa naloo diiday macallimiin baa naloo diiday caruurta annada la laayay kibaanaan nagu dhibaayaa waa idin baryaa kuurihiina hadduu wax kala qabanaynin kuurihiina ku difaaca diinta islaamka. Inta badan macallimiintii aan u dhalan deegaanka Waqooyi Bari Kenya ayaa isaga baxay ugu yaraan 2 sano koor kadib markii ay kordheen weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab qaar ayaa la dilay kuwa kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray iyadoo arrintan saameyn xoogan ay ku yeelatay waxbarashada guud ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaana lagu dhiirigeliyaa had iyo goorba dhalinyarada deegaanka ee waxbarta inta badan inta qasuskoodu ay ka dhigaan xirfadda macallinimada si looga maarmo macallimiinta kale ee gobollada dalka Kenya ka imaanaya.